kulan waxaan wanaagsanayd ilaa intii baad wadayaal ku soo dhawaada warbixinada ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka qodobada warkeenad ku maqli doontaan waxa kamida Tigray oo soo saaray war saxaafadeed ayaa sheegay in ay iskaga baxeen furmihii hore ee dagaalka ka dib heshiiska lagu gaaray magaalada Nairobi iyo Pretoria dhinaca kale Tigray waxa ay sheegeen in 110 iyo 100 qof oo shacab ah ay dileen ciidamada Eritrea ka dib duqeymay ka geysteen deegaanka kamida gobolka Tigray mid kamida wasiirada dawladda federaalka Ethiopiana aabihi ayaa la sheegay in lagu afduubay deegaanka Oromia maamulka canfarta ayaa weerar xoogan ku soo qaaday shacabka degan galbeedka city ee dawladda deegaanka Soomaalida xilli xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Umarna uu ka dhaxtaagan yahay jahawareer aad u xoogan oo ku saabsan musuqmaasuq xatooyo iyo wax isdaba marin maalinta sabtidaana la filayo in uu shir ka qabsoomo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia kaas oo loogu yeeray gudida filinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka dawladda federaalka Soomaaliya Saacadiya ayaa سين سمتر ايه شاكتاي ان حالات دادا امني اي خطر كجرتو ساعدية وحي انتاسي كدرتاي ان ايه شاي فريمهن شبادا ارنتان ايه نادبا سعوتا كدب مركي اي شاكتاي ان حير كتشنسيقا اي ميل مارين دونتو اما يسكيقتاكي دونتا مقالة مقدشة عاصمة دالكا سوماليا قضب داسي قضب كلا فافاسان ايه والبحنتان ايه كسو قدبين دونا دا وضيال كسو دوادا وركيو فافاسان ورقرالة يموقال او باهيي تيفيغا تيغريغا ايه لغو شاكي ان عيدان مادا تيغريغا ايه كسو نا فريمه هوري ايه dagaalka ay maanta iyo shalayba bilaabeen in ay ka soo baxaan guud ahaan ba furimaha dagaalka Tigreegu waxa ay si gaar ah u xuseen in ciidamadani ay ka soo baxeen deegaanada Salambasa aaga shire shareero iyo deegaanada Askum Adegred iyo meelo kale oo ay ku sugnayeen ciidamadooda ciidamadan oo koobaysan hubka waaweyn ee talariga iyo sidoo kale baabuurta gadaaman ama gaashaaman ee militariga ayaa isu dhiibay ciidamada militariga dalka Ethiopia waxana lagu sameyn doonaa dib u habeyn isku shaandhayn iyo sidoo kale in ciidamada dib loogu kala celiyo ciidanka militariga Ethiopia qaybna ay deegaanadooda ku noqdaan halka wixii ciidan ahaa inta uu san dagaalka qarxinna laga dhigi doono boolis maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamada liyu booliska ee deegaanka Tigray arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dawladda federaalka Ethiopia Tigray ay kala saxiideen heshiiska koobnaa 15 qodob taas oo gundhigiisa u ahaa in Tigray ay hubka dhigi sameeyaan sidoo kale deegaankooda laga hirgeliyo maamulka meel gaar ah heshiiskan muddadii loo qabtay in uu ku hirgalo ayaa dhaafay kadib markii Tigray ay diideen in ay hubka dhigaan sidoo kalena ciidamada dalka Eritrea ay iskaba diideen in ay ka baxaan gobolka Tigray tan ayaana keentay walaac aad u xoogan oo ay wajahayeen labada dhinac ee dawladda federaalka Ethiopia iyo Tigray ciidamada Eritreanka ayaa xasuuqyo barakicin dhac kufsi iyo sidoo kale duqeymo ka waday qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigray tan iyo intii heshiisku ka qabsoomay dalka Koonfur Afrika iyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Tigray war saxaafadeed iyo dhowr oo ay soo saareen dawladda federaalka Ethiopia dhagahayay ka furaysatay wax warana kabaysan soo saarin balse ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo ka hor hadlay baarlamaanka waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay hirgeliyaan heshiiskaasi dhinaca kale ay ku qasban yihiin laga satoola wasiirka warfaafinta dawladda federaalka Ethiopiana waxa uu horay u xusay in ay jiraan qaswadayaal doonahay in heshiiskaasi uusan hirgelin balse dawladda federaalka Ethiopia ay ka go'an tahay sidii ay ku hirgelin lahayd heshiiskaasi marka laga yimaado ciidamada Tigray ee ka soo baxay furimaha dagaalka iyo sidoo kale hubka ay ku wareejinayaan ciidamada militariga dalka Ethiopia warbixinaha ay soo saareen Tigray iyo hay'ada caalamiga ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea ay duqeymo ka wadaan gobolka Tigray qayb ka mid ah salaasadii aynu soo dhaafnay in ka badan 110 iyo 100 qof oo shacab ah ay dileen ciidamada Eritreanka ee duqeymo halkaas ka wada TPLFna walaac xoogan ayaa ka muujisay balse dawladda federaalka Ethiopia wax jawaab kama haysan bixin arintaas tan ayaana lagu macneeyay in dawladda Eritrea ay doonayso sidii heshiiskaasi uu burbur lahaa dhinaca kale uu qarxi lahaa dagaalka wajigiisa afraad oo Tigray uu dhowr jeer ay ka shanqariyeen balse Tigray ayaa hadda u muuqdo maadaama magaalooyin fara badan oo gobolkaasi ah aysan gacanta ugu jirin in aysan tabar iyo taag midna u haynin in ay dagaal ku qaadaan ciidamada militariga Ethiopia ku Eritrea mulanka ugu xoogan ee heshiiskan uu la fulilayay waxaa ka mid ah deegaanada Walqeyd iyo Qohmara Raaya iyo sidoo kale deegaanada dhaca xuduudda deegaanka Canfarta iyo gobolka Wallo ee deegaanka Amxarada dhulkan ayaa ah dhul uu muranka taagnaa sanadihi u dambeeyay xilligii TPLF ay ka arriminaysay gudaha dalka Ethiopia ay la wareegeen balse ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sheegay in deegaanada Walqeyd iyo Qohmara iyo Raaya miisaaniyadoodii aysan dib dambe loogu dari doonin deegaanka Amxarada dhinaca kalena lagu wareejin doono shacabka Tigray taasoo u muuqata in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay ka go'an tahay sidii heshiiskaasi u hirgelin lahaa marka laga yimaado qorshayaasha uu dejiyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dhinaca kalena TPLF hubka lagaga dhigayo madaxweynaha gobolka Tigray Dabrasiyon Gabre Mikael ahna hogamiyaha fallaagada TPLF waxa uu sheegay in uusan jiri doonin wax la yiraahdo dowlad ku meel gaar oo laga hirgelin doono gobolka Tigray wuxuuna arrintaasi ku macneeyay in shacabka Tigray ay doorteen dowlad ayagu raali ku yihiin balse dawladda federaalka
dalka Itoobiya ay weerar ku soo qaaday taa badalkeedana ay isnu qabsoomi doonin wax faragelin fadqalalo iyo dhibaato ka abuuri kara gobolka Tigray Getachew Reid oo warbaahinta la hadlay sheegay in ay wax walba ka hormarin hayaan rabitaanka shacabka Tigray balse hadii ay huri weeydo ay hubka qaadan doonaan dibna ay ugu noqon doonaan furimaha dagaalka isku soo doodoobo bixitaanka ciidamada ee Tigray way ku dhawaaqeen ayaa muujinaya yadeedila aad u xoogan taas oo saldhig u noqon karta in gobolka Tigray ay ka dhacdo nabadgelyo xoogan deegaanka Oromiyana wasiirka macdanta iyo tamarta ee dawladda federaalka Itoobiya takala uma ayaa la soo warinayaa in aabihii laga afduubay gobolka Oromiya qayb ka mid ah balse wasiirka qoraal uu ku faafiyay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in aabihii uu ahaa beerley beertiisa fasha oo aan siyaasadaha la kulahayn haddana uu ku sugan yahay beertiisa aysan jirin sabab lagu afduubo ama dhibaato loogu geysto arrintan ayaa walaac xoogan ay ka muujisay dawladda federaalka Itoobiya deegaanka Oromiya dhinaca kalena waxay cabsi soo wajahday waalidiinta siyaasiyiinta dalka Itoobiya ka arrimiya ay dhaleen isku soo duuba xaaladda afduub ee deegaanka Oromiya ma ahayn mid horey u sii jirtay balse arrintan ayaa la sheegay haddii ay rumowdo inay keeni doonto cabsi aad u xoogan marka laga yimaado inta kale uma aabihi la soo warinayo in la afduubay jamaadda xoreynta Oromiya bilihii u dambeeyay deegaanka Oromiya waxay ka waday dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ayna ku xoreynaysay qayb ka mid ah gobolka Wallaga iyo Arsi ciidamada militariga dalka Itoobiya ayayna deegaanadaasi kala wareegeen muuqaalo ayna ku faafiyeen baraha bulshadana waxay muujinayeen in ciidamada Oromada ee jamaadda xoreynta Oromiya ay hub iyo saad aad u fara badan kala wareegeen ciidamada militariga dalka Itoobiya marka aynu eegno dowlad deegaanka Soomaalida maamulka deegaanka canfarta maleeshiyaadka kala duwan iyo jamhadaha canfarta ayaa weerar xoogan ku soo qaaday gobolka galbeedka city ee dowlad deegaanka Soomaalida waxayna ka geysteen xasuuq aad u xoogan iyo barakicin shacabka deegaanka oo xidhiidh kala duwan la sameeyay qaybo warbaahinta ka hadlay waxa ay sheegeen in canfarta waa adeegsanaysa hub casri ah oo ay qabsadeen ama ay la wareegeen xilligii dagaalka ay kula jireen Tigreega in ay ku garaacayaan hadda shacabka Soomaalida ciidamada liyu booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ma aysan sameynin wax tilaabo oo lagu badbaadinayo shacabkaasi dhinaca kalena laga goortagayo beegsiga burburinta iyo sidoo kale dagaalada ay ku hayaan canfarta shacabka Soomaaliyeed taliye ku xigeenka guud ee ciidamada liyu booliska dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Dheere ayaa maanta tagay furimaha hore ee galbeedka city isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka iyo dadka shacabka waxayna u xaqiijiyeen in canfartu ay adeegsanayaan hub casri ah oo noocii ugu dambeeyay ayna ka furteen dagaalkii lagula jiray Tigreega canfarta ayaa la aaminsan yahay in ay si weyn uga faa'iideen dagaalkii ay ku garab istaageen ra'iisul wasaare Abiy Axmed dhinaca kalena ay la galeen falaagada TPLF ayna ku heleen hub casri ah oo aad u fara badan miisaaniyad iyo sidoo kale saad military taasna ay sabab u tahay in xilligani ay burburiyaan kaabayaasha dhaqaale iyo deegaanada waxayna dab qabad siiyeen dhul beereed banka xoolo ay daaqaan sidoo kalena waxay weerar ku yihiin inta badanba xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka canfarta iyadoo warbixino kale oo soo baxaya ay sheegayaan in jamhadda xoreynta Oromiya ay qayb ka tahay dagaalkani xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo dhowr jeer lagu eedeeyay arrimahan ayaan wax jawaab oo rasmi oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku qancaan aan ka bixinin weerarada canfartu ay ku haysa shacabka Soomaaliyeed marka laga yimaado dagaaladan xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa lagu eedeynayaa musuqmaasuq aad u xoogan xatooyo iyo wax isdaba marin kulan maalinta sabtida oo uga furmi doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aanno adag oo ay ka mid yihiin in xilka laga qaado madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ama xubno kale oo ka mid ah golaha wasiiradiisa arrintan hadii ay imaato waxaa aad looga walaacsan yahay xaaladda uu ku dambeyn doono madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada guddida uu saaray ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda wada baadhitaan ay ku sameynayaan deegaanka Oromiya amxarada iyo canfarta maamulka Addis Ababa oo maalmo hore ay ku sameeyeen baadhitaan 37 qof oo ka mid ah maamulkaasi ayaa lagu helay musuqmaasuq aad u xoogan waxaana cabsi wadnaha farta ku haya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar lama soo oga waxa ka soo bixi doona shirka sabtida iyo go'aanka uu qaadan doono ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo dhowr jeer horey ugu hanjabay inuu qaadi doono tilaabo xoogan balse aan tilaabadaasi kaga dhabayn dhinaca Soomaaliyana gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Soomaaliya Marwa Sacdiya Yaasiin Xaaji Sabatar oo war cusub soo saartay ayaa shaaca ka qaaday inay dareemayso xaalad halis ah oo soo wajahday kadib hadalkeedii ay jeedisay kaas oo ku aadanaa sharciga jinsiga xildhibaana Sacdiya ayaa sheegtay in ay soo gaadheen fariimahan jabaad ah oo la xidhiidha khudbadii ay maalmo ka hor jeedisay taasoo dhalisay murar xoogan ka gadaal markii ay ka hadashay xeerka jinsiga ee horey ay u diideen baarlamaankii tobnaad ee hore ee Soomaaliya Marwa Sacdiya Yaasiin waxay intaasi ku dartay in hadalkeedii lasoo jarjaray islamarkaana si khaldan loo dhigay kadibna lagu baahiyey baraha bulshada internetka sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in iyadu aysan qayb ka ahayn dadka u doodahaya meelmarinta xeerka jinsiga ee haatan dooda adag ay ka taagan tahay ayna ka mid ahayd xildhibaanadii horey u diiday meelmarinta sharcigan sida ay haatan ku doodayso waxaa kaloo ay sheegtay in keliya ay u ololeynaysay waxa ay ugu yeertay sharaf dhowrka ama xaquuqda dumarka kuwa la kufsaday iyo kuwa loo geysta tacadiyada kala duwan arrintan ayaa dhalisay xasaasiyad xoogan waxa
حيانا سوفر الجليه قداميها قلاع شعب كأذن محمد أذن مدوبي كاسو بلن قاضيين بارلمانك الصوماليات أن الهور كين الدونين وحكوهر يمان هيه دينة إسلامك شيخ أذن مدوبي أيها سيدو كالكوت المامي إن أو سيدو أولو سعوده ولا علماء الصوماليات أو سيابك لدوان أوغاها اللي حيركن أولو شيقين وكوهر يمان هيه دينة إسلامك يسوغو بلن قاضي إن أو موجين دونه دقنان شو إيه سيدو كالكالسوني أدوين إنا عكلانا شعبك الصوماليات كبور ريه سيدا يارنتاسي أوغا بلقشين سيكستاما دوض لغا كيني حيركة چنسيغا أيها تضباعات كان عركة إسكوشر يرتي كدب هذا الكي أي سوچي دي سي سعدية ياسين سمطر أو كفل علينا يسي علماء الصوماليات واشيكتي إن قيبكا مدى يوسو هانشبين إنا عكلانا إيه دلفت يدوكو هانشبتي إنا يوغد إنا يوغد بتاقي دون تدرالك يكسو غنيهين إنا عكلانا إيه تلابقات كو سمين دون تارينتاس هذا الكا سعدية بلشدة سيدة وين أسو تشيتي إياها ها مركي أي شيكتي إن هدي دين تا إسلام كي علماء الصوماليات أي دمرك الصوماليات دفاعي وايان أي سببي كرتو إن غالد الله غلو تاس أو كعدي سيسي كمانان صوماليات إسكو سو دو دو بو حلبانا دا إياها دا دريما يساعب سياد حوغن يدو كسو غن مغالا دا مقدوش وأمن جيدا دو ليتو لما أوغاه سعدية قوان كاي قادان دون تو يسيدو كلا إن أمن جيدا يسوكو دونان هايدا همان كي حكومة دا مدحويني حسن شيخ محمود دا وضيال هالكا نغلا سعطان ومان راع تي في انتا ايام كسو كوبي دونا والبحين تاني تاني انتا كل بدونا برنامج كلا مدنا وحانا كغتا جاي ناسي دا سيانا بتقلي